السلام عليكم أصحابتي، إذا قالي قاه وأني سلام السلام قالي ما شاء الله أصحابتي، إذا أن جعلهاي وطن ولا شينا حبيب عبد الله حبيب بيت سالون أو إذن له كسو دوادا سالون كيغا جانل كيغا ما شاء الله وك سامان تدن وحان إذن ولا ميك أب كلي ما شاء الله إن شاء الله فافاهين يومت كلي يوكو كلو بدن إذن كسو صعدو marka tijaabadan ku jira maasha allah asxaabteyda daawasho wacan waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontiin maasha allah asxaabteyda aan jeclahay hadduu subscribe ku ahayn subscribe saaro gambaleed saaro haddaad makeup ka interest gareynays haddaa cilaan interest gareynays kulo kuu diyaar insha allah xabiibo cabdullah ayaa kuu diyaarisay ka faa'iidayso insha allah asxaabteyda aan jeclahay waatana walaashiina oo idin leh oo maadsan tihiin garab istaagaadi garab taagan tihiin maasha allah asxaabteyda aan jeclahay waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin mar kale iyo mar kastaba. Thank you.
Thank you.